ana maanta tan shaqadeeda la gabadhu waxay igu been iyo waxay isugu darsatay nabiyo iyo nabiibiyo iyo balaayo maanta dambiga igelisaan ku yiri nolosheedii soddon sanaan jiraahe nolosheedii ma aan arkin dambigay maanta igelisay le daris islaames labaad toban iyo heesana ciddaas isla degan oo isku soo horjeedna weligeen kir iyo kacis ma aana dhaafsan gabadhan horteed waa markii labaad ee gabadhan islaameed aan gabadha naagtan madaxeeda iskula dhaceeno kabar edabdaradeedii dhuqliheeda haddaan maanta daayaan ku dhaha haddaa maanta daayo magac iftin aadan ha layga bedelo taleefon beena eesa ka soo qaadan ee cid islaamaynta ee taleefon aan ka soo qaatay gabadhaan aad jirjaajir awalaan yaabay gabadhaan koronta u joogtay weena guriga weyna degantahay mabaadiyaha degantaasee koronto ii gelidhee ma koronto la-aana hayso yaa waxaan iska dhaadhicii gabadha lacagtaa ka gooda kaarka saasay gurigeenna u gashanaysa ileen waaba been cidla asaa maanta anoo ciddii duulaana aan dhulka dembi ku idhaahay yaa aan ciddii islaamay anigii gabadh islaamay qoorta jaqwaa markii labaad ee anigi ahaan gabadhas madaxeedaas ugu dhaceena naag cid islaameed naagta islaameed yaa taan ku dhiga maanta fardowso taan ku dhigo laba iyo tobanka saaka maxay haysa gurigeyga saas u yaalaa isku dhex yaalaa laba iyo tobanka saaka maxay qabanaysa dulmi iyo been iyo nabiibyo iyo indhacadees waxa ahayn oon ku haayo haba yaraatee male taleefanka meeshay ka keentay ayadaa maanta sheegay aan ku dhaha haddii kale maaho budkan waxa ahayn inaan madaxa uga baraajine naayaa fardows fardowso furuqeedadaa dilma ku dhahaa nafta igu dhibta nafta naftaas ilaahida laba iyo toban markaa wacdaan ku yiri laba saacadooday maqnaane laba saacadood haddeed tan xagee ku jirtaa naayaa halkan soo fadhiiso maanta aniga adi wixii na kala bixin lahaa aa layska rabaa naaya adeega ku dira meeqa saaca ku maqneed naaytee ku maqneed kasaa faareed ka baxintee ku maqneed maalin kasta iyo duumo hor allah maalin alla keena iyo duumo hor allah ma albitraata meesha u taagnaan ilaa ay suuqa ka doonaysa adeega meesha u taagnaane miya ma inta kasoo laabato shaqadaada qabsato u laabad gurigeyga saasa u yaala ah naaya goor maa qabanay mamburunka akhri markuu yaraa hool qabananaya saaka labadii saacad adeega qado doonta ilaa hadda waa ku maqanta maa kasoo tagtid naaya hadoo ka dhamaaday meesha u taag waa meesha iiga tagataab isii leedahay naagaad banaaya hool u qabee gurigaygina saana isku dhex yaalaa maxaa u fiiraya ii fiiri ku dha mashaqaala u daanaaya naagaa u shaqeyda soo maahan waa iska caabinaya shaqaala maxaaba ajira kira taan kuku dhigaan ku dhe adeega dambe inta kuu diro fardoosay haddaa maqnaatid kasaas waxa inaan kaaga shaqaynayn maanta waaba kaaga shaqaynaa weebacadda ay ka shaane naayaa wa su-aashaan ku weydiiya haddaa toos iiga jawaabi weys fardoosoy toos haddaa iiga jawaabi weysatii ka dhacdaahan ku dhe dhegay far haddaada dhihin iftin aadan iga bedel naayaa toosaad iga jawaabe mii maqlaani dhegahaadaa ka furma haddaa been sida xaloo kale aa been ii sheegtid tii kaa raacda ogaa waan ku dhe tii kaa raacda naayaa taleefonka xal intee ka keentay taleefonka xal aan kuugu imaanayay oo cidda dariskaa iskali dhehays intee ka keentay cid dariskaa ma lahani anaa islaamka ilaahay inaa igu dirto aa bilaawdo miyaa naayaa islaamka ilaahay inaad igu dirto haddaad been iisii sheegay hadda ii sheeg meeshaa ka keentay taleefonka naaya ii sheeg meeshaa ka keentay hataa naaya taleefonka meeshaa ka keentay daad cawdi ii sheegin dhiiggaadii dhacan kasas bilaash ubeesta ii sheeg naaya tii kugu dhacdaaba hadda jannay kuu naqay tii kugu dhacda ii sheeg naaya intee ka keentay intee ka keentay maxaa beerta iigu sheegay naaya gabadha islaameedan saakinka ku duulay aniga ayadan dabaqii ka geska gesdhasaakeed soo bixinta xumeed adeegaa ku maqneed been ii kadaamiya maxaa naaya dariskiigu dira ii tiri gabadhaana ii kasasoo jaajarikan igiigelay tiri goormay ku tiri beenta maxaa u sheegay naaya intaana laagta ayaa beenta ku baray yaa kubara beentanaayamaxaa runta inaad abaarta eeda saasaasaa jirtaa inaad runta abaarta maxaa kuu diiday marka ado intaa la egoo qaan geerna ani been ii sheegaysid naaya goormaa kasoo raaye us naaya aniga us walla inaan kasan aan kaala leexleexa madaca kaaga bujina ii sheega naaya ii sheeg runta dhaqso ii sheeg waxaan rabaa afkeegadaa marna waa yartaa ku dhahay marna waa weyntaa ku dhahay ii sheeg naaya
تلافك دمر صوتها وما ذوقها قارم قلف كان جدود اللي صار قلي كافي كلاتها كبح سميتك هوا صباح حق جدود الله أنا قا أضغني ماذا يقول كاشي أسي معلم ببني شيء نايا تمر وإيمانه وأنا ويدينا أقو حتى هذا إسكله ما حكولي بتلافك دمر أنا هو ما أعرف إيش مكورة تلافك تمر أيضا إيدي بس يا كعرف فرص سكورة أيضا أفو إيش أكثر نمبر سكورة تمر أكو شخص ماهن وإيمانه تمر وويدينا تلافك تمر دم بهدا أكو أركض أما تلافن دم بأكو أركان كوري هدا أنا أكو براجن أضاء دلة وير هاي هدا كل شيء وير إذا بلاوي إذا بلاوي إذا شق استاك إذا رورا لابتن وحنا نلعبي كارور قرية إكسارة ويا لمايا نادر باتنجر أنت سلعي جوكت قرية جوكت ملاملايا ملاملايا مايا الماء بو قرية جري وراخة هالك سطورة قيد كل حجاب هالك سطورة مرض هالك سطورة قرية قب أمم مرأس قرية قارو كناصة ما بوك حالو جرى أنا ما ما أنا جرى نايا مركي ويديني ما أنا جرى ما كعريس أدي نايا أدي ما كعريس قول ما أنا جبرك بس على جبرك أنا ما محيق ما خلا أنا وكوشي إني محيق ما نايا استحيي يلا هدا هذا يلا نكسر سانكو يلا خوش عنك قبل ما أنا كسرت أنا محاوهم يا حمالي حمالي أضطه ما ترى هذا حمالي جمتك أدوك أقدر أنا ولي بتحي شقي ساقيري شقي ص الماء مك قوري أي قبر وجوك تبى الله ما ملاي قوري أي قبر وجوك تبى الله ما ملاي أنت على موقار لك إذا بلاو إذا بلاو إذا إذا سوا قاعد سكابي قوري أنا خسيج حاقة كده وي كبرت وي كبرت سنك هسيك هلا سنكس ولا على يا أشياء تمر تلفن كذا هرتاي ما تعيد أنت مرضينا هدا أنا بيج متجن إفتني قبل طبعا مرة أنا هناك تلف كذا عشان كيلاش ناري عشان تلف كذا كيلاش ما بمقلي الصبا هاري ودي بتجرتي أنت بس ورك فرت النب وحام مقلي جرا الكهب لا يهاسيك حريدة حتى يبقى أنت ميا أنا يهاس يج حريدة سي يكل كاشي يبقى أنت هذا على التمر وعدين أنا كسلاي هو إذا مرة أنا تلف عند ما التمر هذا أنا كأركو كوي أنا كسيياوا رخص شقي سنا يا إلما أنت ديجا كلاسي إخيرا إيجا بوبسي تانكو ديجا ويكبر ترى عصن كاسك على سن كاس هروح يبقر تدرس كي أنا كي إسكان قلاسي سد بسكو كشدو يا دان إيو كدبني ما وب هروح ما مرة نكت أديجا إيجا تجا تميس كبن بن بنتا بنت indhaha iga sursuurayaan qura hadaa curug xumojeega dheera banaanada la taagneed hada kadib mar ala markay baxdo waa inaan ka daba baxaa jaqaf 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 ee geesaha aan marawa aan fiiriyo hadii kala tan ma aha way igu ilbaxe way igu ilbaxe in ilbaxdana bataatan ba marribiyan qurahay gurigaas inay dhaafto mar baan ku dhaa 4 sano inay gurigaas igu gaartaa si u shaqeynay sida dameerka le damerkale ugu shaqeysana shaqaalaha inaan guriga keenahay iga suugindhe nafis leer yar ee wax yar daqiiqad ay leer qaadato inaan siiyo marabo taan ku dhigaan ku dhaytaan ku dhigo taan ku dhigo fardoosa haday si cilmi u noqonin iftin balay ma dhaho anaa qa shaqadeeda ya way halaawdan ku dha way halaawday marka adeeg u diro dhub way soo daahay dariska islaamad way iska qabatsiine mar ala markaan la hadlo way soo goose horta muranka inaan ka jara jirtaa murankaani afkaan horta maalin kasta ee afka soo sureeday inaan ka jaro mar ana marka la hadlo heer waxaan tusa ay hoos u libirsatay saas tiraade madax qulubka siiso inaan heerkaas garsiyo sabab loo ogow horta naxariista ay igu aragtay naxariista ee baan igu aragtay bud waxaan inaan u shaqeynaya ee shaah dhaqsa hadda inta aan musqusha galay ka soo baxay shaah oo meesha igu diyaaray maado tii ani adina kal raacda maan dariska doos isku soo bixin walaal duqdanaad caadi ma ahan orod badana naagta dariskay ku duushay ee ba dhahdo way jaajirka xay igu soo doonaa aacuudu billah aan laakin waxa igu sabaxday inaa gabadh inaa u tago dhaho abaayo laakin in aan isan yeelay ma ogaa inaa u sheegay ee aad abaam naqtanad weesoo duuleysa ama waxay ana dabagal igu heesaaye iga sirsiroosas dheh gowla lagdad inay sirtay ogaadaan ma rabi waay ana hooyadii camal aan maleey qoftaan gurigooda gurigeeda ku noolahay banaanka karka markii naga arkay dad fiican aan noo maay cadaabta inta ka dhaco Soomaali ogo inaa u sheegaa rabi laakiin ma waysan noqonin baqadir Ilaahay ku dhacay dhimalahan laakiin waxa kale to ahayd
تليفون كتيمرو انا كفر كيسه قطشه كغلي ها اركت اذا غبري حكو قدر ان دد ادولي لهاد ساعدنا انا وكان هبين الها كان مدحي وادم دقو مركه لي وقرع مر بر ضل لي وقرع صودد دلد لي وقرع dibaatada aanay tahay aqaan ma aan la ka bixi doono maalin oo laakin one day waa ka baxay dhimalahan aduuna waa tilkal ayaan iska ah hada shaah ay ka nadam musqusha ka soo bixinay ku dhaxdhim uma dhaha waa idibta maalin kasta dadilaha kula wali soo fadhiya hada buugagta la jarjaray fiir waxa buug jarjaran ana aruurinaa wax xijaabka iskuulka laga ma inta lagu tuura buug inta lagu tuura adoon gurigan adoon ka shaqeeyo ana la miyo ana oo adoon san cidane shaaha u geeyo intuu kala idilin oo diyaariyo